كلام وعنا ونعكسنا ذي لهان تيم باي خيارتها وذا نقرح جداي ومركلا يا برامج كاني فاقدا دورا ركا قضا بدا دورا ركينا كما غلي دونتا نوحا كم إذا حالا ديه ودن بي يقل بيت كالسيتي يدول الدقان كالصومالي دا دقال لدي عسلاي ودحي الصومالي دي عمبر تحال كالاكا لمرايو عيدا مدا ديو بوريس كيدول الدقان كالصومالي دا يا فريسيكي وقوينا عيدا مدا عمبرتو اي جبيا هام بكولا هايين galbeed ka city iyo deegaanada Soomaalida ay gacanta ku hayaan oo gacanta u galay ciidamada deegaanka Soomaalida qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxa ka mid ah siyaasiinta deegaanka ahmarada ee xilalka kala duwan ka haya dawladda federaalka Ethiopia ayaa warmurtiyad ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolkooda siyaasiinta ayaa ku dhawaaqay in faana heshiis lala garo hawshuna ay aad u adag tahay faanana ay qarka u saaran tahay inay gabi ahaanba ay gacanta ku dhigto deegaanka ahmarada magaalooyinka Gondar, Baxardaar iyo dowladda Itoobiya banta ku soo rabtay soconaya gabi ahaanba habeenkii aan la soo geli karin iyadoo laga bilaabo 10 saaca ilaa 6 subaxnimo ay dowladdu ay ku soo rabtay banta magaalooyinkaas inaan wax dharaaqa laga sameyn karin xoogga faan ayaa bangacmeed ku weeraray xeryaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baxardaar ayadoo ciidamada dawladdu ay kaga jawaabeen hubka culus ayadoo dad rayidoo aad u tiro badan ku waxyeeloobay jawaabta ay ka bixiyeen ciidamada dawladda Itoobiya Itoobiya ayaa wali wada diyaar garowgeedii dhanka badda cas Axmed Duulaankii ay ku haysay ummadda Soomaaliyeed ayadoo ciidamada dawladda Soomaaliya ee dhawaan ka celiyay mataban ciidamada militariga Itoobiya ee Duulaanka deegaanadaas ku ahaa ay ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu hambalyeysay gabi ahaana ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyay goob kastoo joogaan inay heegan galaan laga iskaga difaacayo diyaar garowga Ethiopia dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgalladii ugu cuslaa iyadoo Jubbaland ay ka bilaabanayaan howlgallo cusub dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay ciidamada u tiro badan oo ka garab dagaalami doona ciidamadii hore ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland oo iyadii ugu dambeysaba horumar waaweyn sameynayay Soomaaliya koonfurta waxaa soo xoogaysanaya isku dhacyada beeraha ayadoo la ogsoonayn dhowaan dagaal ka dhacay mudug ama deegaanada cabud waa ku hareeraysan inuu khasaarihii abid ugu cuslaa ka dhashay oo soo kala gaaray laba beelood oo Soomaaliya oo dagaalaba ayaa haddana mar kale mudug ay ka bilowdeen dagaalo culus oo beelaha gudahooda ka dhexeeya hawsha ayaa cirka isku sii shareereysa dhanka iyo khatuun warkan uu kaga maqnaan doono iyadoo Soomaaliland ay howlo culus ka soo yeedhayaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya barnaamijkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowa waxaan tagaynaa galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii cuslaa ee Soomaalida afarta wali halkooda ayay kasii socdaan. Ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sameeyeen horumarro waaweyn ayay ka sameeyeen dagaalkaasi iyadoo gabi ahaanba fariisinkii ugu weynaa ee galbeedka city ama deegaanada ay afarta gacanta ku hayso uu gacanta Soomaaliya soo galay halkana ay muuqaalo laga soo diray ay ciidamada liyu booliisku ay ku sugan yihiin inkastoo xabad tarantel halkaas ka soconayso goobo badan oo kala duwanna ay weli isku hormaadyadu ay ka jiraan haddana weli Soomaalidu guulo lama taabtaan ayay gaadhay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa laga baqayaa inay safka hore iskeenaan ayagoo meel aan sidaa Soomaalidu uga fogeyn hubka aadka wuxuu soo dhoobay goorow maxaa ugu dambeeyay galbeedka city ee hawshiisu ay weli taagan tahay sidoo aad iyo aad amaasan tahay in galbeedka city weli dagaalkiisu uu taagan yahay waxaana la arkay dadka deegaanka iyo odayaal markaas hubka wato oo dhahay anagu waan soo afjareynaa in canfarti waqtina naguma qaadanayso inaan soo afjarno garbiciisa iyo candhuufi cadeytu inaan gacanta ku dhigno waqti koobana nagu qaadanaysaan ninkaasi odayga ah ee qoriga wato wuxuu sheegay inaanu waqti ku qaadanayn inay soo afjaraan canfarta hadal badanna inuusan dhihin wax hadal badan oo dhahayo ma jirto nimankan waan soo afjari doonaa ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyay marka waxaad dareemaysaa dagaalkiinu sii weynaanayo walow leeyahay canfarti waxay dabada la galeen ciidamada Itoobiya oo leeyihiin Soomaalida nagu soo duushay deegaanadeena waa la qabsan rabnaa la qabsan rabaa xaaladdu halisay maraysaa in meel aan aadna ma garanayno bal naga soo gaara ciidamada marka ciidamada Itoobiya dhaqaaq bilaabay yiri inay markaasi meesha ka muuqdaan si markaas loo arko ciidamada Soomaalida markay arkeen ciidamada Itoobiya waa hakadeen waxaan wararka ay sheegayaan in hadda ay ka fikirayaan Soomaalida sida ay wax yeeli lahaayeen maadaama nimankan gardaro garab og ay yihiin mar walba ciidamada Itoobiya ee markaas ku ordeen carab intay ku nabtay nabi kaaga martaa maqli jiray ee nimankan intay dambi geystaan ee weerar qaada ee haddana inta cararaanay ciidamada Itoobiya gadaal ka maraya taasna waa sababta markaas mar walba ayuu Soomaalida ku kala bixi doonin dagaalkuna weli waa socdaa in saddexdii maalmo la soo dhaafana dagaalku wuu socday waxaan u malaynaa marka inuu sii weynaan doono Soomaalidana ay qabsan doonto deegaanada hadda ay kala jartay ee candhuufi cadeyto inay soo afjari doonto saacadaha soo socda ay u badan tahay shido
الجريو ملاقيا با دجال كان إن وسوبر درميت حي إذا مدى دولة إثيوبيا يو إذا مدى ديان كاسومالي ده أما شعب كاسومالي ده هل كاس كده يلا ما دام عفرتوا أي إذا نحن وجبتي حتى أنا أي بجدال كم مرن إذا مدى دولة إثيوبيا ملاقيا با إن نما ما دام عيد كاسومالي أي دولة يان إن عنو في عديت يقرب عيسى كأنت كل يان إن ملتيرو عيد كاسومالي كأنت سوبر تكان ساسو بدنت هاي سببتو نما كان عيد مدى عفرتوا واحد اسكو دحملان دحكلا يان مرة بعيد مدى توبي عيد مدى توبي أنا واحد دولان قاون كسو قادة الصومالي ده وحيلين ور نما كسيد كقعد كذا سيد كسو الله بته هو أنا إذا سيني عيد ما إذا سيني كون درس كبدلنا إذا كدرني حتى أنا أولي وسوي تعبتي وسوي عرسي ورجي سيال متهين فلين باتهين اسكع لي الصومالي ده مرة بس أسأله ويسأل الله بناه مركا حالة سو حكيت ريم كرتا إن دولة توبي كتب بيسو دجالات كسو عدجان كاسي shacabka iyo liyo booliska iyo dhamaan dowlad deegaanka ba waxay si toos ah u weerari doonaan iskaga dhicin doonaan ciidamada Itoobiya sababtoo meesha loo socdo waa la yaqaan qorshe Itoobiya wadatan waa la yaqaan marka ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaalida is farsaar doonaan wili ma dadka shacabka ee macawsleed ah iyo ciidamada milishiyada toos ee dagaalka u gali doona hadii liyo booliska wax xeerinayaan ee laga yaabo inay u leey dowlada hoostagna mushaar ka qaadana isla yihiin dadku deegaanka mushaar kama qaataan Itoobiya ayagana dagaalmi doona marka waxa la yaa Itoobiya arintaa ka waantoodo dadkan canfarta isoo caawinaysa iska deeso canfarta dagaal iyo dulmi wada dul Soomaalida noo socota horeyna waatay u qaadatay oo loo hoosaasiyay oo dad Soomaaliyeed nimaga Soomaaliyeed sheegana ay u hoosaasiyeen ee ku wareejiyeen canuufi cadeeyta iyo garbiciisa haddana ayadii intay soo laqeen ay u soo socdaan dulka Soomaalida dhamaan deegaanada ay qabsadeen islaagid waa laga soo saaray haddana waxa la isku shubay dabarka dambe ee maxalli raada cadeeyta iyo canuufi haddana waxa noqonaysa marka dagaalku uu sii weynaado marba haddii Itoobiya soo gashay Soomaalida iyo Itoobiya dagaalku noqonaa oo uu sii weynaan doona meel walba saameyn ku yeelan doona wa mahsantahay ee gooniyo sidoo kale magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa wari ka soconaysa tirinta codadkii maalinimada shalay laga dhiibtay ee doorashada ka dhacday magaalada jigjiga ee doorashada lixaad ee ku celiska ee maamulka ee magaalada jigjiga ee lagu dooranayo xildhibaanada ee matali doona ee gobolka Faafan gaar ahaan caasimadda wali way socotaa tirintu inkastoo ay warar hor dhac ah ay ka soo yeedhayaan oo dadku ay leeyihiin maadaama bulshada gobolka Faafan gaar ahaan caasimadda ay si weyn u soo baxeen doorashadaas ay codkooda dhiibtaan waxa la leeyahay hordhaca gulo waaweyn ay ku hoggaaminayaan xogaga oo wanaaf ee halkaas iska sharaxay inkastoo ugu yaraan doorashadii guud ee dalka Itoobiya dhawaan ka dhacday inay gabi ahaanba oo wanaaf ay ka dhay laakiin doorashadan ku celiska waxa la leeyahay guddiga doorashooyinka iyo dawladda heer federaal ee Itoobiya ayaa wanaaf ku qancisay inayna ka harin doorashadan indhaha caalamkana ay tusi doonaan waxa dhici doona maalinta doorashadaasi haday OLF ay ku guuleysatana ay ka turjumi doonto in doorashadaas ay doorasho maalinta ka hufan wax farag gelina ama wax gabi ahaanba la dhigi karo ku shubasho aha inkastoo hadda ururka OLF doorashadaas ka qayb galay ay wali rajo weyn muujinayaan haddana wali tirinta codadka ayaa socda sidoo kale waxa la leeyahay Itoobiya loogama baranin doorasho cadaaladaha oo si toos ah loogu kala baxay laakiin wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa laga hayaa inuu yiri Itoobiya waxaan ka qaban doonaa doorasho cadaalada qof iyo cod ah uu leeyahay Itoobiya waxaan noqon doonaa dal dimuqraadi ah maadaama ay dadkani xoog isku hayntan iyo ciidamada soo adeegsada iyo qoomiyad halka ay ku fadhiisato xoog dalku ay haysato ay Itoobiya ku socon laadahay horumar ay gaari laadahay Itoobiyana ay halkii uu joogto ay joogto 1991 waa in Itoobiya siyaasadda la furfuro waa in dadku wax doortaan waynu xisbiga ay dadku doortaan mucaarad maxaa cid doonaa noqon xisbigaas dalka hoggaamiyo Itoobiyana ay wada noolashada ku jirto inay dimuqraadi la shaqeeyo jigjiga waxa la leeyahay waxay noqon doontaa hordhaca doorashooyinka la filayo sanad kadib inay Itoobiya ka dhacaan oo dalka Itoobiya guud ahaanba loo dareero doorasho maarta ay qof iyo cod ah waa sida uu sheegay raisul dalka Itoobiya inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah waxaanu sugnay horumada inay tahay qoomiyadda ugu tirada badan haddii horumadu ay hesho laba qoomiyad oo ka mid ah dalka Itoobiya oo xisbigooda ku codaya waa la hubaa inay horumar soo baxayso sababtoo tahay waxaa islaag horumar iyo qoomiyada kale dalka Itoobiya isku wada doro dhamma islaag marka horumadu waa majority ee dalka Itoobiya ka tahay haddii xil la dhaho oo cadaalad doorashada ayagu ma ku soo baxaya oo ayagu waxa kaliya u baahan yahay waxa weeye baritaab inay helaan hal qoomiyad oo taageerta ama Soomaali ha noqoto ama Tigray ha noqdaan ama Birishanguur iyo Dhabuuyar ee dalka bariga Itoobiya dega koonfurta Itoobiya aanaha dega ha noqdaan adoo marka hawsha wasaaradu wuxuu leeyahay jigjiga waa tijaabo ee lagu tijaabinayo dadku cidda ay rabaan dadkuna diwaan loogu soo yahay cidda ay dooranayaan indhaha shacabka iyo aftida la qaadayna dawayska cadahay
جديال كاسا قد بنا قربوح كاسا قرنا هالكنا ينبزو قد بنا النتيجوين قرنا عزوب حيا ايو هالكنا مباد كداون دمتان ان شاء الله ايو حتى كنا قبل كأحمارة دا قوني وقارحان مقالة بهرتار سياسيين ديگان كأحمارة دا دولة فضل هالكا متلا يكوو مامل كقبل كاسبا وحيكو روا قين ان لوبا هيا ان فانو وضاها للقرو قر يقرب الله تاقارو سلا اي رمان الله سميسي حباد الله هكيو iyagoo la leey faano gobolka xamar inta badan way soo qabstay magaalooyinka weynaa ugu dambeeyay caasimadda ku jirta badda wal u soo roray ee goona warartaasi seed warartaan aan horta shidow faano mar muddooyin gal soo dhaafay sanad military iyo awood dheerada ay la soo baxday waxayna dhahayeen hada anaga sidii tigreega loo qiimeeyay ee wada hadalka loo la galay ee meelo fog fog iyo wadamada afrika loo tagay ee sida Pretoria iyo Nairobi kala hadaan loo yeelaynin anagu dagaalkan si wadeena adisaban oo qabsaneena Ethiopia oo loo kala tagaa waxayna qodontaa meel ebar ah haddii kale waana la qadariyaa oo wada hal la gala oo la bunbuniyaa oo sida hadda tigreega heshiisada loo gala heshiisada loo gala si markaas xaaladda Ethiopia u degto qorshahaasi ama xaaladdu ay dejinayaan waxaana leeyihiin anagu ayaa ah dadka boqortooyinka Ethiopia Abi Ahmed iyo Oromo iyo Kidikidina ma dhageysan karno waxaan ilaa u taaganahay in anaga meeshii aan ka joognay dalka Ethiopia in la geeyo haddii la geeyin waayana waxba shaadeenayna wadankan waa qabsaneena in abi ahmed na meesho ka carar doona ama wadanka kale isku dhibi doona ama ku dili doona marka waxa wacad ku mareen inay dili doonaan ama inuu wadanka ka bixi doona abi ahmed wax ka dhaxayna sajir mid saddexaad waxa sheegan waa in wada hadal la gala abi ahmed ma uu qiimeeyay sid kale uu qiimeeyay taas saddexda shuruud ay horta abi ahmed mid uu qaadan doono lama garanayo haddii dagaalna waxa uu kaga keen waayo oo muddo haddii dagaalka in sanad ka badan uu sii socdaa ayay faano meel natiijo uu kala gaaray iyo kala bax uu kala baxayna ma jirto dadid aan ku jeedana waa gacmo daalis marka waxa fiican la dagaalka Ethiopia inuu hal dhinac u dhaco ama qolo inay ku guuleysato sida markaas bal arko xaaladu meesha ku dambeysay ee gooni uu sidoo kale tafaano waxa weerar culus ku qaaday xariiqdan oo ku taala gudaha caasimadda digaalka ahmaarada gacmeeda ku weerartay kadibna ciidanka hub culus bay ku jawaabeen dad xaliido aad u tirbana ayaa ku xayaloon soo lama dhigi karo faanadu caasimadda ayada ka adeegtay ee horta caasimad markii la joogo oo bombayta la tuuro la cararo taas deba dhaqamada ku dhufaga dhaqanka dagaal gurilaha waa kaas markaad amxaarad tahay oo 4.5 milyan dalka Ethiopia ka tahay ee aad la dagaalaysa dawladda Ethiopia inaad muuqataal rabaa sababtoo ah waxa way 4.5 milyan dad yar ma aha waa qoomid weyn oo markaas tiro badan sidaas daraaddu waxay la tahay inay suuragal ahayn in maxalli raada ay inta bamba tuuraan ay cararaan ee xabadihii la riday shacabka ku dhamaadaan taas waa qaab darro waana dhaqan xumo waana waxyaabihii lagu yaqaanay ee ururada Soomaaliya meel kale ka dagaalamo oo markaas isku dayay inay markaas wax turtuuraan kadibna ka cararaan marka tabar ma lahan haddii aad maxalli dhaqankaas sameynayso een waa xaga ku dhuf ka dhaqa meel laguma gaaro laakiin waa dagaal jahwareerna la yiraahdo jahwareerna ka wadaan dagaalka tooska ahaa laakiin maaha kaas waxa fiican in dagaal toos intee galaan iska soo afjarana ciidamada dowladda hadday awood u lahayn haddii awood u lahayn inay ka gaabsadaan ba ayda dhabba yaad bal ma santa gooni waa dhab gobolka xamaarad oo xaalad khatar ay wajahayaan dagaalada u dhaxeeya dowladda Ethiopia iyo faanadu way sii xoogaysanayaan waxaana laga baqayaa faano inay si tartiib ah gabi ahaanba gobolkaasi ay gacanta ugu dhigto gobolka xamaarad ana gabi ahaanba uu galo waji kaleete ee gooniyo waxaan tagaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya Ethiopia wali duulaan bay wadaa ciidamadoodu waxa la leeyahay wali way ku soo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta ay ku soo qulqulayaan ciidamada dawladda Soomaaliya waxa lagu wargeliyaa la leeyahay inay ku daydaan ku yimaa tabaan talaabada qaadan oo kale arintaas maxaa ku soconaya aan horta dadka shacabka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada commentiga lagu soo bixinayo dhamaan waxay leeyihiin barta Facebook iyo YouTube-yada iyo TikTok meel walba waxay leeyihiin in waa ku mahadsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee ka hortagay Ethiopia sida gardarada ugu soo gudba feerfeer xuduudka ay la wadaagaan gobolka Hiiraan ee maxalliga dawladda Ethiopia ciidamadaas meel u socdeen ma jiraan admis kama mid ahayn meel qorshe gooni ayaga wateen lama garanayo ayagoo iska yaacay mataban ay soo aadeen kadibna ciidamada ay hor istaagay booliska military u wacdeen halkaas ciidamada booliska military isku dhafan ayaa gaadiidka inta u kala baxay ilaa duurka u galay ee difaaca ka wada galay markaas ciidamada Ethiopia waxay arkeenba ayaga bartanka ku jira markaas saraakiisha inta islaan saareen ay soo degan xeer warmi aan wada hadalno markaas ilaa maxay ahayd xaqiiqo socotaan admis ma tihiin ciidamada meel qorshe kale ku socotay malay ma tabaan oo socon ma tabaan maxaa ka doonaysaan nimanka argagixisada raadinayna argagixisada meeshan ma joogaan meesha joogaan karaa sida dadka kalena daay maya een meelahan ma joogaan miya maya ma tabaan ma gali karaan ma gali kartaa ma tabaan ciidamada Soomaaliya ka tiri dowlad Soomaaliya joogto wax dhibaato ka jirana ma jiraan 200-300 kilometer ay nimanka jiraan hadii aad raadsanaysan anaga ay raacayna soo baxa dagaal aan galnaa hadii kalena naga leexda dhulkiina ku laabta wax yar soo wareystaan oo fiiriyeen xaaladina aragta markay arkeen xadhe meesha wax ka soo socda malayn celiya halkooda xuduudkooda ku laabteen marka dadka shacabku waxay leeyihiin waa in lagu daydaa ciidamadaasi mataban ku sugan ee ciidamada Soomaaliyeed ah oo gartay in Ethiopia dhulkooda soo gelin inta badanna ciidamada Ethiopia meelaha ku soo noqdaan waa gobolka Gedo iyo Baye Bakool waxaana sababta ay tahay maamulka ayaa u carab laadinaya
إثيوبيا مركز أركتيد إنه أنا كو عرب لا لادين سكوس وصعنسة كام جوكسنس مركز هذه أتراد اليورو إسكت هذه إثيوبيا هو أي أي قال مثلا سبت أي كره هذا إسكت هذا وقال له حنا هذه أتصور لو يستنوا حواي أو عبي يوحوا لك دكتنا وكسول حق لاسو سيدو الربيوة مركز هذه لا إثيوبيا كره هذا إسكت هذا إسكت عليه عيدنا الصومالين ده الكاس إيه سبعين وعلو تغير الشعب كا يقفل بق مركز الدولة كجرو وحكومة هاد علي قاب كوناكسن أول رقمين عيد ما إثيوبيا دول مجا يكوهين قبل كجدو دول مجا يكوهين إن قبل هذا باي بكل وأن مركز دول مجا سلقور تجا وأن الشعب كعان وأن عيد ما الدولة دو مركز كوان جارنا ده قال لك قال لما كان سين لوسو أفجرو هم يجا بنتا من ده قال وحال الشيء عيد ما ده بدو أفريقيا بيحدوران عيد ما كان إلهو كنش الله تك إيمان دوران سبب تحسن وحلي هاي وح أقبل ميدو أفريقيا عصي الدولة دو دي بتي هو أها إن عيد ما ميدو أفريقيا أدم سلاسارو كده من الوسو بدل عيد ما كان عيد ما كان لو حاول يعني وقربنا من الحاول قلعت إن المال جلسه عيد ما ضم بإيمانه ترد يهين لبش شيء إنه أنت أصلا ترد عدد دوائر السلام عليه لكن وحال قلعت إن سبتني كود ديسمبر إن عيد ما إن أدم سكوس وجودها سمر إنه بحال ويلي بعيد ما صار الشروط على وحر إيمان دونه إن عيد ما الله هو القلعة أو أمريكاس وحكسو أفجران أورك إس هذه شروط إسكيب حكرنا ما إيمان دولا ليرو سوماليا يو إن كنا دقالكم ما بحندوت وأنا عيد ما الدولة ده هو القلق إسمان على القلق وأنا أمني وحكل شقيان وأصير كوه هذا إسكيب فدي فديت كها إما إسكيب جوا كلا يسمى نقل مرك قشوي كاس إشروط أصلا هوري لنا هذا سوماليا مرك قاب كحص عدنا وقاب ناكسن الدولة ده فدرالك هو جمنا مع عدلا في ماجنا وعسكو ده مر إن عيد ما ده أمريكاس كسرته أو ترى هذا أدم إسكيب حانه لكن وحصل قلهم وعي لا دقال مقوين أو إلا قال أورك إس مجرين وهكذا لكن عيد ما هو لسان لسيد عيد ما لسان وحس لأن واقف سكرتان لكن ده إن ما كان يلا دقال ما ماشى وحماش كده واتلو قوي ما دار قصير مركا حس شغلة بس أنا أورس دقال كولا قال إن ما كان هذا نحلي دقال كوجي لو هذا قال إن عيد ما ده نحلي وكف ليه إن أمنك لكن عيد ما حرمه إلى عليه أما عيد ما دولة الله خلق له وأن بدنا نسيت حكوني أفر كنا يا لو بهاي هاي كواس لكن دونا ملف عن إن ما رأي ساشدو وما سنتاي قولي دولة سوماليا هول جلدهم حتى أي بلابا يسوا حركي مركو هو ريسي وعندما مغسل على صدره سعيد جبلان وقرب دجالمان اسمه يسوع قاري عندما سب جبلان كان نوفو ماله أت وبدين بالير ها جبلان كان ماله أت وبدين هنا أت مركز يبو حن وأنا حرمة أت وين أو مركز لديه كرو إن ماله أبو آلة يو دجالنا ده مركز جلب يو ماله كلو فربدن أي مركز كسوجيه مركو حالته هاي إنه مهم تهاي إن لا دجالما عندما دولت فرق سمال يكون جبلان daraasi jublan oo markaas isbiirsaday ay waxay gaareen italiyaashooda jidaha hore dagaalka waxaana sheegay inay soo afjar doonaan ururka AS balaaki ku sugeen haddii kor waxa sanaa in buula haaji laga saaray deegaan kale oo markaas ay muhiim ah in laga saaray haddana ay ciidamada ee jublan ku dowladda iyo nimanka dhamaantood ay ku sugan yihiin soo afjareen meel badan ka mid ah markaas ee dhulka dhaxda ah ee duurka hoodka ah ee ku sugeen inay soo afjar doonaan isku xir doonaan sheegan kismaayo iyo dowlay si toos ah isku xir doon waxa kale sheegan afmadow ila jiribna isku xir doon jilib ila buula isku xir doon daban jirib ilaahay maxaa lidaa baraawra la isku xiridoo inta saday suur gasho de Soomaali marka nimanka gacanta ay markaas ka baxaysa oo aad ciidamada dawladda meel balow rigi doona ee maamulka goboladeeda taas marka de dhab ka noqoto howlgalkaas oo socdo meel wanaagsan la gaar doona shido maxawdu bay dhanka iyo mudug mudug dagaal culus ka soo ayaa ka soo kordhay dagaal aad u qaraar ay shalay maanta ka socdo deegaanada markaas ee gobolada mudug gaar ahaan dhulkan ay hadda ay xuduud ku leeyeen beelaha Sacad iyo nimanka leeyahay halkaas dagaalkaasi aad ay uga goosko su'aalaha bari laakiin maanta aad ay u xogaystay oo si weyn ay u socdaa dhaawac iyo dhimasho badan ayaa la sheegay labada dhinac soo kala gaaray in gobolka mudugna inta badan mudug iyo galgudud iyo ragal mudug oo dhanba culays ayaa saaran hadda waxa qorqor u fadhiyay shalay maanta u fadhiyay wada hadalkooda beelaha dir iyo mariixan haddana waxa uu soo darsamay beelaha Sacad iyo Hilaal kasoo ay gudoo dagaalkooda wali u jiitamay inkoo saxab joojinta oo sala kala dhaxdhigin haddana markaas aadan markaa isku noqdo marka dagaal uu joog ayaa noqotay gobolada mudug iyo gobolada dhexeba mar walba dagaal ayaa ka socda deegaanadaasina hadda waxa la leeyahay dagaalku ugu weynaa ee kolcay waxa sanadkii isbuuc ka hor ee beelaha ee dir iyo isku dhameeyeen mariixan oo markaas aad isku laa ilaa 70 qof iskaga dileen ayaa haddana wali ee markaas leeyahay beelahan ayagana hadda markii la xaliyay oo qorqor u dhex tagay ayaa haddana ku kala isku dhiftay marka halkaas waxa la leeyahay gaar ayaa ka jirto dagaal dhamaan oo qabiil ay ka socdo ilaahay waxa weeye in sheeg in haa uu boogaday dadkaas dhibaato soo gaartay waxa kala jirto in boosmareed lagu dilay in maxalay macallin digsi quraan oo ay dilay maleeshiya beelad ayagana markaas ana qabiil u dilay marka arrimahan way socdaan dhibaato weyn ay dhulkaas ka jiro waxaan la ilaahay umada qalbigooda isku wanaajiyay waa maxsan tahay gooli dowlad Soomaali maxabiis bay soo qabtay yiri Yemen u dhashay oo xogagan dhibaatada dalka ku haya kamid ah xaqiiqsan lahayn nin maxbuusa oo sheegay inuu Yemen ka soo jeeday ayaa lagu qabtay ceel dheer waliba dhanka xeebta
isagoo markaas socdo ayaa gacanta lagu dhigay wuxuu sheegay inuu nimankaas ka tirsanaa ururka AS la shaqeynayay in muddo markay joogeen asaga iyo laba kale ay carareen mid Soomaali iyo mid kale Yemeniya iyo asaga saddexdooda ay markaas duurka galeen ay isku dayeen inay ka soo baxsadaan nimankaasi markay isku dayeen labada kale ay gaajo ugu dhimatay hoodka dhaxdiisa oo ka soo tagay laakiin asaga kaliya uu soo badbaaday asagana hadda ay ciidamada dawladda gacanta ay ku hayaan marka waxa la leeyahay ninkan muddo ay ku dhax jiray meeshi nimanka ee la joogana waxay ugu soo carareen baahi darteeda oo wax nolol ma jirto mushaar lama siiyo dhaqaalihii markaasii wuu yaraaday oo hadda dhaqaalihii ciidamada dawladda meel bixiray daawooyin ku gudbi jiray ciidamada dawladda kontrolay oo markaas gacanta ku dhigay magaalada Muqdisho aragtay xagga isbeddelka sidoo amniga markaas sanadkii ugu dambeeyay uu yahay in markaasii sidoo hore waxba ahayn marka waxa dareemaysaa in culays weyn oo furbangeeda la xariiray sim kaarka lacag lagu tiro hore laga xaniba culays badan soo food saaray kaliya dadka ay dhex joogaan ay xoolaha iyo kaarusadan waxna waxa qaatay dadka waaweyn masuuliyiinta ah laakiin dadka yararka waxa ma helaan sababta darteed ayuu u sheegay inay ku soo baxsaday haddana uu markaas duurka ku jiray ugu dambeyntiina uu ciidamada dawladda helay waxa uu cunay iyo waxa uu cabana waa la siiyey haddana waxa leeyahay dhanka iyo waxa loo soo qaadi doonaa Jowhar oo markaasi laga yaabo loogu maxkamaday shido aad iyo aad buu maasan yahay gooni daawada yaa idinkuna waad mahadsantihiin barnaamijka sii sheer karaya meel fog ina gaadhsiiya intaan barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.